Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sodo la sahabtu kuhran channel kena Mowhiba Production. Qofka idin lahadlay waa anigu Cabdisalaana. Muqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida doorow soo aragteen sawirkan ayaan maanta qurxineyna. Fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato, waxaan ka codsanaynaa in aad muqaalka like noo saarto, YouTube ka subscribe noo saarto, aad baad mahadsan tahay. Aan hore ugalno muqaalkan maanta. Sawirkan aan maanta aan qurxineyna waa ka sawirkan weeye. Kadib waxaan sameynaa waxaan ku dhufaneynaa xagga kalarada ayaan ka bilaabeynaa ku dhufaneynaa. Kadib marka kalarada saa ugu dhufato waxaan ku soo furmay 4 kalar. Hadda 4 kalar aan uma baahnin. Kadib waxaan ku sii dhufaneynaa qaybtan kale kalarada gobaabinta wareegsan. Kadib 8 kalar baan soo baxay. 8 kalar qaybo meel bay ku qusaysaa. Qayb waa wajiga, qayb waa dharka, qayb waa backgroundiga. Marka adiga la rabaa sawirkaaga meeshu ku qurux badan yahay in aad la raacdid, marka anaga waxaan sameynaa qaybtan labaad ayaan ku dhufaneynaa. Xoogaha waxaan wajiga si aan xoogaha u cadeyno. Hadii saadaad tiraahdo waa ka wajiga cadaan marax buu noqonayaa, saadaad tiraahdo madow. Marka adiga meesha sawirkaaga uu ku qurux badan yahay baad geynaysaa. Hadda aniga waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 22. Okay, kadib qaybta xigta jaalaha, qaybtan waxay quseysaa waa backgroundiga dambe. Hadda minus 100% yiraahdo isbedelaya waa aragtaa. Qaybta minus baa 100% ka dhigayaa. Qaybtan kalena sidoo kale kadib waxaan sameynayaa qaybtan xigta iyadana waa sidoo kale backgroundiga geedaha waxaas quseysaa minus daaraada geedaha dhan way isbedelayaan. Ayadana sidoo kale minus baan leeyahay 100%, viewgana sidoo kale minus baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa qaybtan buluuga minus baa leh asna okay. Qaybtan buluug lightka buluuga bibiyaha saturation clear ka isticmaalaya 100% minus. Kadib buluuga caadiga asna waxaan sameynayaa minus. Marka minus raada wax walba buluuga uu iga baxayaa. Shaarka waad aragtaan kalarkiisa uu isbay fanaanadii dharkay xiran yihiin. Saadaa raada buluug tiq buu noqonayaa maraxa. Marka sidaasan karo minus 100%. Luminansiga xoogaa u furayaa si xoogaa cadaanka u soo muuqdo. Ilaa waxaan ka dhigayaa 30. Saturationkan xoogaa soo celi ilaa waxaan ka dhigtaa 70. Okay, kadib labada kalar kale uma baahnin, dhan baa leena waa ka soo baxayna. Kadib waxaan ku dhufanaa 3 goobaabin. Qaybtan kalarada muhiim weeye, qaybta in aad fahantid kalarada. Marka ku dhufana xagga waxa ku soo baxay goobaabinta. Kadib falaarta yar ayaa ku dhufanaysa. Falaarta marka ku dhufatid, qaybtan waa shadow weyn. Qaybta hyuga soo jiidana ilaa waxaan geynaynaa ilaa 230 meelaha. Ilaa 230 okay. Saturationkan xoogaa soo furan ilaa waxaan ka dhigaynaa 16. Okay, qaybtan ayaan xoogaa ku dareynaa. Waxaan leenahay qalaas 100%. Qaybta blendiga ay ku qoranta. Okay, kadib qaybtan highlightka ayadana sidoo kale hyuga waan soo jiidana ilaa waxaan geynaynaa 220. Okay, way inta xoogaa ku dar ilaa 250. Okay, saturationkan ilaa waxaan geynaynaa 15 meelaha ilaa 15. Kadib qaybta waa kasoo baxayna, dhan baa leenahay. Kadib markaa xagga nimaana waxaan sameynaynaa hal mar waxaan ku laabanaynaa qaybtan kalarada. Kadib qaybtan labaad ayaa waxaan leenahay, may qaybtan maaha, qaybtan fibraiska ayaa xoogaa ku dareynaa ilaa waxaan geynaynaa ilaa 36. Okay, qaybta ilaa 36. Kadib qaybtaas ku dhufanaynaa, waxaan sameynaa saturationka ayaan xoogaa ku dareynaa. Luminansigana xoogaa soo celi xoogaa. Waxaa mooda cadaan saadi inuu wajiga noqday ilaa 11. Okay, wey. Kadib dhan baa leenahay. Kadib waxaan sameynaa qaybtan effect ayaa ku dhufanaynaa. Clarity-ga xoogaa yar ku dar ilaa +8. Dihaiska asna +8. Okay, fiyeedka xoogaa minus baa leenahay ilaa 45 baa ka dhiganaa ilaa 46. Okay, mid bountigin xoogaa ayar waxyar dib u celi ilaa iyo 39. Okay, kadib faadarka xoogaa fur ilaa 79. Roodnoskan asna sidoo kale.
اوكي كدب قيبتان اوجود بنا قيبتان يعني دي تلقى شاربينك الا بلاس وحان لنا التين كلي يعني كاستعمالنا نوس ردوشن كان اصنوه فرينا الا وحان كدينا لباتان كلور نوس ردوشن كان الا ايو لح يطمان اوكي حدا عنا نسلا يقني مركز سوير كان هاد السيدو النقضي مركز ورا سوير كان سوير كان وكا السيدة ايوها كدب نوحانو بدلنا السيدة كنت مقال كان ما انت ايو كوي جاي هداد مقال كلا حاجة سوكا لو حان كاعد سنة ايناد مركو واد على القناة سبسكرايب وسميسو المقال كان لايك نوصرت آد بعد ما تسنتاي وأنا وعب سلانا تاني انت كل مدون مقال كان مقال كحقيقة وحان ذيك جت جيا سداسيو نبتقليه.